sigara runtii de xaafadaydiina moogtay waatan marka waxaan rajaynayaa in ay gaari doonto laamigu si degdeg ah dhamaan xaafadaha muqdisho gaar ahaan xaafadaydiina si gaari doonto wasaaraha Soomaaliya mudane Xamse Cabdi Barre oo uu la socdo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Sheikh Yuusuf Hussein Jimcaale Madale ayaa saakay waxa ay xariga ka jireen wadada isku xirta degmooyinka dharkeenley kaxda iyo deegaanka Garisbaaley wadadan oo dabcan ah isgoyska xoosh la X control af gooye ra'iisul wasaaraha ayaana ku amaanay maamulka gobolka Banaadir oo gudoomiye Madale ugu horeeyo wadadan dhismaheeda iyo wadooyinka kale ee magaalada caasimadda ah ay ka hirgeliyeen ra'iisul wasaaraha ayaa ugu baaqay dadka shacabka ee Soomaaliyeed ee degan guryaha iyo dhismayaasha danta guud in ay baneeyaan si dawladdu ay u dhisto isla markaana uu horay ugu socdo dalku in ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya oo noo xarig jaray wadadii isku xiraysay ilaa iyo ra'iisul wasaare hadda X control afgooyey ilaa iyo wadadii xoosh oo saddex degmo qaybinayso ayay wadadaani tagtaa ra'iisul wasaare markii hore waxay ahayd hal seed ayay ahayd wadadan oo weyn waxaan ka dhignay laba seeda laga dhigay oo laba dhinac kale ah oo baabuurta sii socotay kuwa soo socda isku dhinac marayaan shirkadda Albruuj waxaan hortaada uga mahadcelinaynaa shirkadda Albruuj iyo degmooyinkii runtii shaqadaada ka qabtay waxaa laga kiciyay dadkii deganaa laamiga qarkiisa oo runtii dagaal adag lagu galay in inta laga haaqo wadadii la fidiyo waqti dheer ayay qaadatay shaqadaagna waa laga qabtay gudoomiyaashaasi iyo consolkooda degmooyinkana waxaan leenahay waa ku maasantihiin sidaasi lamida waxaan u mahadcelinaynaa ardada ka soo qayb gasha xarigjarka iyo hooyooyinka nuuriyayaasha ah ayagana waa u mahadcelinaynaa gudoomiyaha waan u mahadcelinayaa runtii iyo tiimkiisaba jidkan keliya ma aha laamiyo badan hadda ka horna kuwa furnay madaxweynaha kuwa furay kuwa badan asaga gudoomiyaha furay iyo wasiiro la socda iyo dowladda mas-uuliyiin kale iyo gobolka jidad badan baa la dhisayaa dhismaa socda qurxin baa socota waxaan mar walba u soo jeedinayaa dadka soomaaliyeed ee sharafta leh ee caasimadda degan meelaha aad degan tihiin ee xarumaha ay adeega guud iska leeyahay ee dadku isku wada leeyihiin laakiin la yiraahdo xarumaha dowladda xarumaha dowladda marka la leeyahay macnaheedu waxa waaye waa waxa la isku wada leeyahay marka dowladdu ma aha qabiilna ma aha qoysna ma aha qofna ma aha marka la yiraahdo dowladda iskale waxan macnaheedu waxa waaye waa wixii dadweynaha ka dhexeeya ee dadku ay wada lahaayeen marka si aynu u qurxisano si aynu hay-adaheena ugu dhisano si aynu dhaqaalaheena kor ugu kaco bilicdeena kor ugu kacdo waxaan codsanaynaa cid walba oo loogu yimaado meel dadweyne leeyahay oo degan inay raalli ka noqoto oo ay u banayso si loo dhiso oo loo qurxiyo oo loogu adeego bulshada guud ahaan taasna waxa weeye waa dardaaranka aan bulshada leeyahay in amniga laga qayb qaato in dhismaha laga qayb qaato waa laga maarmaan waa laynoo dhisay aan bilicdeeda ilaashanno waa laynoo dhisay aynu ka ilaalinno wax kasta oo dhibaya ama fool xumaynaya inaan ka ilaalinaa loo baahan yahay waxaa loo baahan yahay jidkaasa u ballaaran ee loo qurxiyey inaan haddana lasoo buuxinin laamigii oon hadeertan maysas lasoo tubin ayaa la rabaa waxaa la rabaa sidiisa inuu ahaado sidiisa u yaallo ayaa la rabaa qorax baa taagan tihiin raalli ka ahaada idinku dheerayn maayo waa maasan tihiin si gaara runtii dee xaafadaydiina moogtay waatan marka waxaan rajaynayaa in ay gaari doonto laamigu si degdeg ah dhammaan xaafadaha Muqdisho gaar ahaan xaafadaydiina si gaari doono aad iyo aad aad u mahadsan tihiin wadadan ayaa tiro dhowr ah ka mid noqonaysa oo maamulka gobolka Banaadir uu muddooyinkii ugu dambeeyey dib u dayactir iyo dhismo ku sameeyey taas oo ay xariga ka jareen ra'iisul wasaaraha dalka madaxweynaha iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada oo maamulka gobolka Banaadir uu horkacayo maxamuud soo faysane shabelle tv muqdisho
إنترنت بلاس وأذيك أي معاميشو كهي لكران إنترنت فايبر أه وحواري سيهي 12 ميجا بايتس بير سكن أين لسعودان رسيفر أي كجران إنكبادان أفر كون أو كنال يبقو لال دقيقة أو أه كهذا البلاجة